weli ma dhegaysatay qof soomaaliya oo isku soo sharaxaya boos ama raba jago inuu qabsado wadanka qurba. Weli ma fadhiisatay, ma dhegaysatay, dhegtaada ku dhegaysatay. Dhegaysta, dhegaysta, anigu waxaan ahay qof soomaaliya ka yimi wadanka soomaaliya. Sidaad ogtihiin, wadanka soomaaliya wadan aad iyo aad u barursan. Dhowr iyo labaatan sano ayaa dagaal iyo qarax ka dhacay. Maalin walba qarax baa ka dhaca wadanka bow. Faamilkaygii matana anaa ka haray, aniga iyo hooyaday abahay baa ka haray. Intii kale banbaa qaraxsaday. Wadanka waa wadan aad iyo aad dhibaato ugu socota adduunkan laga yaqaano. Wadankaas ayaan ka yimid. Waxaan u soo qacnay xero la dhaho kakuma ama otango oo kenya darisla. Xerada waxaan joognay 10 sano. Waxaan cuni jirnay hal miil ama hal cunto oo ka kooban digir iyo biyo, biyacad iyo digir baanu hal maalin cuni, maalintii hal mar cuni jirnay. Waxaana siin jiray hay-adaha dadka caawiya ee UNHCR gobol metela. Halkaa 10 sano ayaa faamilkaygu joogo, ku baasanaa, ku balanbalsanaa. Waxaa Ilaahay noo soo sahlay oo aan fursad u yeeshay inaan soo qaraaco kuwa dadkan lasoo qaado. Waxaan fursad u yeeshay inaan imaado wadanka Maraykanka. Wadanka Maraykanka ayaan imid, ama Ingiriiska ama Warabeereys ayaan imid. Waxaan fursad u yeeshay inaan waxbarto. Waxaan imid wadan nabadgelya, waxaan imid wadan cunto taalo, cunto taalo, biyo yaalaan, wax lagu baran karo, nabadgelya taalo. Waxaan fursad u yeeshay inaan waxbarto, inaan waxbarto iskuul aadan qof iska soo saaray ayaan fursad u yeeshay. Maanta anigu hortaaganahay waxaan noqon karaa qofkii madoobaa ugu horreeyay, qofkii madoobaa ugu horreeyay ee booskan isku soo sharaxa ayaan noqon karaa. Marka dadkiina cadaanka ay daawanaya wada dhigay, wada jeedin meeshaan ka imisa oo balanbalsan tahay. Waxaan rabaa inaad ii odaysiin, ii food garaysiin. Waxaan aaminsanahay inaan shaqadan kasoo bixi karo, shaqadana hawsheedii mas-uuliyadeedan kasoo bixi karo. Waxaan noqon karaa dhegaysta, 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 dhegaysta. Waxaan noqon karaa qofkii ugu horreeyay madowgaha, weliba qofkii ugu horreeyay madowgaha ee ka yimid Soomaaliya, Soomaaliya ka yimid. Marka fadlan waxaan ka codsanayaa inaad ii odaysiin. Thank you very much. Thank you.